أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دبادة ورقة دورنانا أعلن سيدة ميديا ودورنما قميسة خطبة حساسية اي نوصو صعدة فضلاً نلاتشوك حوك حساسية معارضكا أو كوهان جبي إني قادة عيان دورة شوينكا دالكا مدحدا ميدوغا مشرحين تا معارضكا ايا لكل ماي حبنا كمي داي قدقا دورة شادة هير فيدرال وحينا لوداقين ولا عودكو آدان سيدا اي كو بلابطي دورة شادة حلبانا دا قولها شعبكا فيدرالكا صوماليا كولان كاني اوكا داي مقدشا وحاسي وين لوغو قرفيي نوع دورة شا او بوبا هي او معارضكا واركان حبكا اي وحكو وذان مدحدا مامول قبلادي دا دالكا معارضكا وحا لغا حيرتي دمان الباب دي اي كسو قلي لهايين دورة شادة قولها شعبكا وحانا آد او يرحبنها فرصدها او هيستا إنا يحلبانا سو سارتان waxay gudiga doorashada gaarsiyeen walaac iyo hanjabaad wada socda xubna sarsare oo ka mid ah gudiga doorashada heer federaal ayaa xaqiijiyay inay mucaaradku ku hanjabeen inay qaadici doonaan geedi socodka doorashada hadii aysan waxba iska bedelin habka ay wax ku bilowdeen dooda mucaaradka waxay u muuqataa mid maangal ah laakiin cidda arintani wax ka qaban karta ma ahan gudiga doorashada heer federaal oo aysan waxba gacanta ugu jirin hadda doorashadaani socota awoodda ugu badan waxaa ku leh madaxda maamul goboleedida dalka laakiin mucaaradka ilaa iyo hadda waxay ka dhuumanayaan inay madaxda maamul goboleedida toos u wajahaan runta u sheegaan dhaliilaan u hanjabaan oo ay doodooda bannaanka la yimaadaan kuna toosiyaan cidda canaanta leh xubinta warbixinta la wadaagtay warbaahinta wuxuu la yaab ku tilmaamay inay mucaaradka tahay cidda ugu horeysa ee u hambalyaynaysa xildhibaanada soo baxa haddana waana isla cidda ugu horeysa ee ka cabata xubnahaasi taas oo aan isqaban karin marka hoos loo eego xaaladda haddii ay mucaaradka qaadacaan guud ahaan doorashada weji cusub ayuu geli karaa dalka dadka qaar waxay guuxa iyo hanjabaadda ka imaanaysa dhanka mucaaradka ku fasireen niyad jab ka haysata natiijada soo bixi karta doorashada maadaama ilaa iyo hadda ay wax u socdaan sida uu farmaajo rabo mucaaradka malahan hal musharax dhinaca kalena waxaa aad u yar saamayntooda guud ee doorashada laakiin marka la eego saamaynta ay caasimadda ku leeyihiin waxay awoodaan inay abuuraan jawi tirtiri kara shaqada socota ee dowladnimada ama doorashada si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa laga yaabaa in ay gebi ahaanba qaadacaan qaabka doorashada loo wado dhinaca kale ciidamada b s f ee puntland oo ka hor yimid tallaabo u qaaday madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ciidamada ammaanka puntland ayaa si adag uga hor yimid xilka qaadis uu madaxweynaha maamulkaasi siciid dani ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda b s f ee ciidanka dowlad goboleedka puntland war ka soo baxay hoggaankii ciidamada b s f ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey madaxweyne dani ay tahay mid baalmarsan sharciyadda xeerka ciidamada iyo dhaqanka suuban hoggaanka iyo ciidamada b s f waxay u heelan yihiin la dagaalanka argagixisada amni darada iyo guud ahaan wixii amniga puntland iyo soomaaliyaba wax u dhimaya ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidamada b s f si dhow ayaanu la soconnaa xaaladda dalka cidda la samaynaysa xiriirada guracan cadowga shacabka iyo jiritaanka puntland ciidanka b s f saacadna dib ugu noqon maayaan difaaca iyo ilaalinta amniga puntland sidoo kale waxay mas-uuliyadda b s f sheegeen in lama filaan ku noqotay tallaabada sharciga baalmarsan ee uu qaaday dani oo ay ka arkeen keliya baraha bulshada oo aysan jirin horudhacyo ka horreeyey oo laga filan karo sida ay sheegeen qoraalka ka soo baxay hoggaankii hore ee ciidamada b s f ayaa imaanaya saacado uun kadib markii uu madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dani uu sarreeyo guuta maxamed amiin cabdulaahi xaaji khayre u magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda b s f ee ciidanka puntland fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynihii hore puntland ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cabdiweli cali gaas oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya iyo madaxweynihii hore puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa eedeyn kulul u jeediyay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble taasi oo la xidhiira geedi socodka doorashooyinka dalka cabdiweli cali gaas oo waraysi siiyey telefishinka dalsan ee magaalada muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare roble loo madax banneeyo howlaha doorasha balse uu ka gaabiyey inuu si wanaagsan u maamulo doorashooyinka qaranka waxaan rajaynayaa in ra-iisul wasaaraha loo madax banneeyo howsha doorashada waxaadna moodaa dhankiisa inuu ka jiro xoogaa gaabis ah in marba shan kursi lasoo tuuro wax qaldan ayay ila tahay waa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto lana dedejiyo ayuu yidhi cabdiweli cali gaas madaxweynihii hore puntland cabdiweli cali gaas ayaa sheegay inaysan jirin marmarsiyo dib ay ugu sii dhici karto doorashada soomaaliya wuxuuna sheegay inay keliya u muuqato in sababta loo daahinayo doorashada ay tahay inaan la qaban doorasho xor iyo xalaal ahi
مجرو مرمرسيو موغدا او هر استاغي كرا ان دوراشادا وقتيجيدا لغو قبتو ارنتا دقالها وحا آمن سنهاي اناي كوفيلان تاهاي مدى لغا قادو دادكا او ترتما يا كوراستا وحانا لو استعمالي كرا امنيغا دوراشو ينكا ايا شقو ينكا kale مانا غران كارو امنيغا وحا إلا ايا حدا اي دوراشادا لجي تميسو او آنكا اهين انا لرابين دوراشا حر ايا حلال احيا يو يري Abdiweli Cali Gaas ayaa sidoo kale sheegay in Ra'iisul Wasaare Roble uusan kaliya lahayn eedda doorashada balse ay sidoo kale leeyihiin madaxda maamul goboleedyada oo ay saaran tahay mas'uuliyadda ugu weyn ee doorashada mar wax laga weydiiyay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay in uusan arrintaasi wali ka maqlin afkiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hadii uu tartamayo xaq ayuu u leeyahay waan in Soomaali ah wali ma maqlin isagoo ku dhawaaqaya inuu musharax yahay taasi waqtigeeda ayaan u deynaynaa laakiin mas'uuliyadda doorashada inta badan waxay saaran tahay madaxda maamul goboleedyada iyaga ayaana la rabay inay dardar geliyaan ayuu yiri Algas hadalka ka soo yeeray Cabdiweli Cali Gaas ayaa ku soo aadaya xilli ay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka inkastoo ay jirto walaac laga qabo waqtiga ay ku soo dhamaan karto si kastaba ha ahaatee dagaalkii doorashada iminka ayuu bilaawday isqabqabsi xoogan midowga musharaxiinta mucaaradka seefta ayuu la soo bixi doonaa dhinaca kale professor Jawaari oo la diyaariyay shaqsigii lagu bedeli lahaa kursiga uu ku fadhiyo isla markaasina madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa wacad ku maray in Jawaari uusan helaynin xildhibaanimo maxamed cali oo ah hadda wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa qaatay shahaadada diiwaangelinta musharaxnimada baydhabo ayaa waxaa la filayaa in dhowaan laga bilaabo doorashada kuraasta golaha shacabka iyadoo ay xusid mudan tahay in musharaxiin dhowr ahi ay u badan tahay in doonta siyaasadda lala gediyo maxamed cali waa shaqsiga loo wado kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka soomaaliya professor maxamed sheikh cusmaan jawaari sida ay xaqiijiyeen ila lagu kulsoon yahay jawaari oo hadda ku sugan baydhabo ayaa la kulmay cadaadis siyaasadeed oo aad u sarreysa oo uga imaanaya madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen warar ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in professor jawaari ay hor istaagan tahay filla soomaaliya inuu mar kale xildhibaan noqdo si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ilaa iminka dagaal ayuu ku wadaa professor jawaari oo ah aabbaha siyaasadda isla markaasina ah aabbaha dastuurka ee iminka nool waxa uuna u diidan yahay inuu mar kale ka mid noqdo xildhibaanada golaha federaalka soomaaliya dhinaca kale guddiga doorashooyinka maamul goboleedka galmudug ayaa shaaciyay in ay maanta qaban doonaan doorashada laba kursi oo ay ku tartami doonaan musharaxiinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka labada kursi mid ka mid ahi waxaa hadda doonaya inuu qaato taliyaha ku meelgaarka ah ee nisa oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa buuq xooggan oo ka dhashay habka loo maamulayo kursigaasi kursiga labaad ayaa lagu wadaa in uu ku soo baxo xuseen iidow kaasi oo ku fadhiyey afartii sano ee lasoo dhaafay si kastaba ha ahaatee haddii uu maanta yaasiin fare ku soo baxo waxaa hubaal ahay in uu dalka dagaal geli doono taasna sabab ay u tahay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo yaasiin fare oo aanan iscasilin ayaa iminka doonaya in uu kursigaasi xoog iyo bool ku qaato dadkii xaqa u lahaana barnaanka ay ka istaagaan madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo wax u haray uu samayn karo maba lahan sharcigii waa uu ku tuntay qof kasta oo dhiig horay u galay xildhibaan ayuu ka dhigayaa keliya waxa uu haray in ummadda soomaaliyeed oo dukum daakum ka dhigo isla markaasina qof kasta oo asiga taageersan dembiilaha ahaado ama yuusan ahaanin in uu xil u magacaabo waxaa hubaal ahay in ummadda soomaaliyeed iyo mucaaradka oo idil in ay ka dhiidhin doonaan haddii uu sidaani ku sii socdo madaxweynaha kursiga jecel ee madaxa adag maxamed cabdillaahi farmaajo fadlan haddii aad ku xidhan tahay warbaahinta calan sida meediya ra'yigaaga iyo codkaaga xur ayaad u tahay soo dhiibo meel dheer ayaan gaarsiin doonnaa hubaal bulshada soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa dhegaysan doona haddaba ka soo dhiibo kiiskii igraan tahaliil oo la shaaciyey isla markaasina laga dhigay in nisa aysan wax dembi ah ku lahayn taa macnaheeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay iyo tiimkiisa waa dembi la'aan oo gabadhaasi igraan ma dilin cadaaladdii halkay martay sida ayaa cadaalad laga dhigayaa hooyadii oo hadashay ayaa tiri cadaalad ilaahan ka sugaynaa xoog iyo cadaalad darro ayaa ka jirto soomaaliya ra'iisul wasaare Roble kadib markii uu farmaajo la heshiiyey miyaa la sixray waa ka xarigii goostay madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag maxamed cabdillaahi farmaajo oo raggii dilay igraan tahaliil gebi ahaanba ka dhigaya xildhibaano boobka uu ku hayo xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya midowga musharaxiinta mucaaradka oo awood beelay fadlan 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya calan sida meediya halka aad joogtid iyo magacaaga fadlan nala joog dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka